laga wada hadlayaa alaabdu dhaxan jirtay dadka Soomaaliyeed iyo Itoobiya waxay dadka Soomaaliyeed u hadlayeen xuquuqdooda laakiin meesha yaalla marka ka laga wada hadlayaa marka dadka Soomaaliyeed aad leedahay ma waxaad uga jeedaa colaadii dhexmartay Soomaaliya oo dhan iyo Itoobiya mise Soomaalida kililka shanaad gobolka loo yaqaan degan ee Soomaalida iyo dawladda Itoobiya ay oo nala ka soo horjeeday baad u jeedaa aniga Soomaaliya oo gaadhay colaadii dhexmartay iyo halgankii ay jooxay hoggaaminaysay colaadii Itoobiya dhexmartay halgankii jabaati Soomaali galbeed halgankii jabaati Nasruulahi halgankii dadka Soomaaliyeed oo gaadhay ku nool ama Soomaali state ku nool colaadda haddii is afgarad yimaado oo la aqbalo in la soo afjaro ONLF ma ka soo tanaasulaysaa mowqifkeedii hore ee ahaa aya ka tashiga iyo in ay afti ka qaadaan dadka gobolkaas oo ay kama go'aan Itoobiya maya waa maskana taasiisa aya ka tarinta shacabkaas kale xaq aya ka tarinta shacabkaas kale waa xaq caalami ah oo qaanuuni ah xeerarka Itoobiyana way xorriyaan xeerarka caalamigana way xorriyaan waa xeer caalami ah oo xuquuq siyaasi iyo qoomiyad kasta leedahay adduunka oo kolka ay rabta ay adeegsan karto marka xaqaas talinta wax laga talaasi maaha weligii marka imika xaqaasi ma waxaad wada hadallada ku darteen oo ajendaha ku jiraba in aya ka tashiga iyo suurtagalnimada inuu gobolku ka go'o Itoobiya waxyaabaha aad ka doodaysaan ee aad kula xaajoonaysaan miyay ka mid yihiin ayka talinta waa kamid maxaa kale aad ka wada hadlaysaan ee aan aya ka talinta ahayn wadahadal ballaaran baa dhici doona maalmaha foodi lagu soo haya oo siyaasi ah oo ay ka talinta iyo xuquuqa siyaasi oo kale kamid yihiin waxaa kaloo laga wada hadlay arrimaha ammaanka iyo ciidamada labada dhinac waxaa laga wada hadlay arrimaha dhaqaalaha inta qodobadan ayaa laga wada hadli doona iminka Itoobiya isbeddelkan yimid haddii uu horseeday in ururadii oo dhan la siiyo fakaag siyaasadeed oo ay aaraadooda ku soo bandhigi karaan kagana ololayn karaan Itoobiya oo dhan waxa ay doonayaan idinku weli aya ka tashigi miyaa ku sii dhaganaanaysaan mise horta waxay isku dayi doontaan inaad siyaasadda si buuxda uga qayb qaadataan kadib haddii aad ku guulaysataan uu qodobkaasi iman doono mise qodobkaas aad ka bilaabaysaan oon lagna waa nabadiideeda ay u halganaysay shacabiga Soomaaliyeedna nabadiida uu u dagaalamay weeye marka iyaga marna lagama tanaasulayo arrimaha wadahadalka dhalinyaro xaashan doona kamid tahay soo socda mid baa la isweydiin karaa ah gudoomiyaha ONLF Admiral Maxamed Cumar Cismaan kasoo inuu jabhadan hoggaamiyo waxaa kale oo ahaan jiray General Sare oo ka tirsanaan jiray ciidamadii Soomaaliya ee badda arrintaasi dhaawac siyaasadeed ma idinku yeelanaysaa maadaama loo arki karo inuu yahay muwaadin dal kale maya waxay mootahay credit day ama taariikh iyo waayo-aragnimo Soomaaliyeedkan oo aan ku faanayna weeye inaanu Soomaaliya wada dhaqanay ama madax ka noqonay ama dadka wada leenahay wax cidna lay mootahay maaha laakiin caddaano sidaad carabka ku dhufatay markii dhoweyd xeerarka caalamiga ee xataa idin ogolaanayay idin siinayay inay dadka gobolku ka tashadaan aayahooga maadaama ay xeerarka laftoodu dhigayaan xuduudaha jira muwaadiniinta u dhalatay inaanay dal kale arrimihiisa siyaasiga faragelinin taas miyaan lagu doodi karin oon la odhan karin maadaama uu ururkan hoggaaminayo muwaadin Soomaali ahi waxa Itoobiya ka doonayaan muxuu yahay dadka Soomaalida dalka way wada leeyihiin xuduudii isticmaalku dhigayna dadka Soomaaliyeed ma aynan tixgelinin annagana kuma qasbanin inaan tixgelinno laakiin dastuurka Itoobiya waxa uu muwaadin u yaqaanaa cidda ku dhalatay xuduudaha sugan ee dunidu garanaysay Itoobiya oo keliya Soomaalida Soomaali state ama ogaadin ku nolba anagu matalaynaa laakiin dadka Soomaaliyeed xaq ay wadaagaan baa jira kaa wax noo diidi karaa ma jirin waxyaabaha lagu heshiinayo haatan ma laysla sii qormeeyey oo ma la garanayaa qodobada laga yaabo inaad isla meel dhigtaan oo aad heshiis kama dambaysa ka gaadhaan shirka weyn baa lagaga ayaa lagu lafaguri doonaa waase arrimo ku saabsan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo xuquuqa insaanka iyo faylkii weynaa ee wadahadallada ee oon la diyaarsatay kaasa laga wada hadli doonaa colaadda haddii is afgarad yimaado oo la aqbalo in la soo afjaro ONLF ma ka soo tanaasulaysaa mowqifkeedii hore ee ahaa aya ka tashiga iyo in ay afti ka qaadaan dadka gobolkaas oo ay kama go'aan Itoobiya maya waa maskana taasiisa aya ka tarinta shacabkaas kale xaq aya ka tarinta shacabkaas kale waa xaq caalami ah oo qaanuuni ah xeerarka Itoobiyana way xorriyaan xeerarka caalamigana way xorriyaan waa xeer caalami ah oo xuquuq siyaasi iyo qoomiyad kasta leedahay adduunka
oo kolka ay rabto ay adeegsan karto marka xaqaas talinta wax laga talan suu maaha weligii marka imika xaqaasi ma waxaad wada hadallada ku darteen oo ajendaha ku jiraba in ayakatashiga iyo suurtagalnimada inuu gobolku ka go'o Ethiopia waxyaabaha aad ka doodaysaan ee aad kula xaajoonaysaan miyay ka mid yihiin ayakatalintu waa kamid maxaa kale aad ka wada hadlaysaan ee aan ayakatalinta ahayn wadahadal ballaaran baa dhici doona maalmaha fudud inagu soo haya oo siyaasi ah oo ayakatalinta iyo xuquuqa siyaasi oo kale kamid yihiin waxaa kaloo laga hadlay arrimaha ammaanka iyo ciidamada labada dhinac waxaa laga wada hadlay arrimaha dhaqaalaha sida qodobadan ayaa laga wada hadli doonaa iminka Ethiopia isbeddelkan yimid haddii uu horseeday in ururadii oo dhan la siiyo fakaag siyaasadeed oo ay aaraadooda ku soo bandhigi karaan kagana ololayn karaan Ethiopia oo dhan waxa ay doonayaan idinku weli aya ka tashigi miyaa ku sii dhaganaanaysaan mise horta waxay isku dayi doontaan inaad siyaasadda si buuxda uga qayb qaadataan kadib haddii aad ku guulaysataan uu qodobkaasi iman doono mise qodobkaas aad ka bilaabaysaan oo nabna waa nabadiideeda ay u halganaysay shacabka Soomaaliyeedna nabadiida uu u dagaalamayay weeye marka iyaga marna lagama tanaasulayo arrimaha wadahadalka dhalinyaro xaashoon doona kamidka ay soo socdaan mid baa la is weydiin karaa ah gudoomiyaha ONLF Admiral Maxamed Cumar Cismaan kasoo inuu jabhadan hoggaamiyo waxa kale oo ahaan jiray general sare oo ka tirsanaan jiray ciidamadii Soomaaliya ee badda arintaasi dhaawac siyaasadeed ma idinku yeelanaysaa maadaama loo arki karo inuu yahay muwaadin dal kale waxay mootahay credit ama taariikh iyo waayo aragnimo soomaaliyeedkan oo aan ku faanayna weeye inaanu soomaaliya wada dhaqanay ama madax ka noqonay ama dadka wada leenahay wax cidna may mootahay maaha laakiin caddaano sidaad carabka ku dhufatay markii dhoweyd xeerarka caalamiga ee xataa idin ogolaanayay idin siinayay inay dadka gobolku ka tashadaan aayahooga maadaama ay xeerarka laftoodu dhigayaan xuduudaha jira muwaadiniinta u dhalatay inaanay dal kale arrimihiisa siyaasiga faragelinin taas miyaan lagu doodi karin oon la odhan karin maadaama uu ururkan hogaaminayo muwaadin soomaali ahi waxa Ethiopia ka doonayaan muxuu yahay dadka soomaalida dalka way wada leeyihiin xuduuddii isticmaalku dhigayna dadka soomaaliyeed ma aynan tixgelinin annagana kuma qasbanin inaan tixgelinno laakiin dastuurka Ethiopia waxa uu muwaadin u yaqaanaa cidda ku dhalatay xuduudaha sugan ee dunidu garanaysay Ethiopia oo keliya soomaalida soomaali state ama ugaadin ku nolba anagu matalaynaa laakiin dadka soomaaliyeed xaq ay wadaagaan baa jira kaa wax noo diidi karaa ma jirin waxyaabaha lagu heshiinayo haatan ma laysla sii qormeeyey oo ma la garanaya qodobada laga yaabo inaad isla meel dhigtaan oo aad heshiis kama dambaysa ka gaadhaan shirka weyn baa lagaga ayaa lagu lafaguri doonaa waa se arrimo ku saabsan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo xuquuqa insaanka iyo faylkii weynaa ee wadahadallada ee oon la diyaarsatay kaasaa laga wada hadli doonaa